waxa ka mid ah xildhibaan waabeeyaha ka mid ah oo maalintii dambeysay la qabtay gacanteeda aanu jeelka kaga sii deynay. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida ayaa waxa uu ka hadlay dhexdhexaadintii golaha guurtidu ay ka dhex sameynayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. Xildhibaanka ayaa bulshada la wadaagay xilliga ay bilaabi doonaan xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Annaga iyo salaadiintu arrinta waan wada gelaynaa, guddi baanu isku nahay, nabad baanu wada doorinaa, golaha iyagaanaanu ka bilaabi doonaa. Xubno kooban oo salaadiinta iyo xubno kooban oo golaha guurtidu magacaabay ayaa wadageli doona. arrinkaasina berri baanu bilaabi doonaa, wixii warara ee dambena berri baan idin siin doonaa. Salaadiinta sidaa kuma odhan madaxweynuhu guurtida oo keliya gelaysa kuma odhan. Waan wada gelaynaa, berri halkan imanayaan, shirka iyagu halkan uu ka furmaya xarunta golaha guurtida. Annagoo isku dhan baanu madaxweynaha arki doonaa, annagoo isku dhan baanu arki doonaa axsaabta qaranka, mucaaridka. Markaa wax la kala qaadqaaday iyo wax meesha la kala saarsaaraa midna ma yaalla. Arrintu meel fiican bay noo maraysaa, halkaa fiican ku daaya. Way Suldaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, golaha guurtida maadaama khilaafaadka u xil saaran yihiin, muddo badan buu khilaafkan siyaasiga soo jiitamay, maadaama shaqadiinna idinka tahay, intaanay odayaashan isxilqaamin, maxaa u gudagel weeye? Annaguna waanu gallay sidaad warka ka haysaan. Dhinac baanu intaaba kaga jiray, iskamaanaan jiifin. TV-yadana waa daawateen baan filayaa, oo shaqooyinka qayb baanu ka qabanay. Dadkii xidhxidhnaa inaanu annagu sii daynay qayb ka mid a, waxaa ka mid a xildhibaan waabeeyaha ka mid a oo maalintii dambeysay la qabtay gacanteeda aanu jeelka kaga sii daynay. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.